أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. وان سلام يا وحان جوغا ان ماشي ان كسو راعي لها فلايغا ان امستردام ان جيت كيغان جوغا D47 ان شاء الله. وحان سو آدايا ترانسيت كو اي سيالا تو أريزونا ان شاء الله بإذن الله الكريم. وحان هذا إيسو قارتي إن شاء الله هرتا وحالا إيسو الشيغي ويل هو يديس كسو وعدي إن مغالا ذا قلدقب أو أي كتري لباتة بضان بار نهايستة لباتة دا نهايستة وحاواي إن عر قبله إن مركي عرقني لباتة دودي إن وحفيني أو إلاليني أو إسكول دي بابور أصارني وتي أذيقي سيقاري لو سميي لغسو أذيقو waxaa soo dhanka shaqeynay ayaa waxa dhacday tiri hadda inay lixnin inay isku kufsadeen in magaalada la yiraahdo galdego lixnin inay isku kufsadeen wiil ba Nairobi anoo jooga ii sheegay. Okay, maanta wiil kala wuxuu ii sheegay airport-ka anoo jooga hadda loo soo diray wiil xaaskiisi ku dilay wuxuu ugu yiri Kentucky miyuu yiri wuxuu xaaskiisi ku dilay khaladaadka aad inoo ugu batay khaladaadkaasna wuxuu u batay cuqubada aad gashay weeye. Soo anigoo dulman baa waxa idin sheegay anoo dulman baa idin la hadlay markaan idin la hadlayna idin ma oranin wixii igu dhacay ii soo celiya ee waxaan idin ku iri waxaas ay igu dhacay wixii aad igu sameeyeen waad ogtihiin waxa igu sameeyeen way is ogihiin ilaahayga weyna waaxidkaana waxba laga ma qariyo ilaahay baa ka warqaba idinkuna waa iska warqabtaan laakiin Soomaaliya waxa idin sheegaya qaladaadkan uu batay uuna dhaca maalin walba uu dhacaya dad muslimaanahay waxma waxayno dadka muslimka ah waa bini aadan waa khalada uu ku khadaa nabiyullahi aadan wiilashiisa ba khadaay oo isdilay waxaasna waxa keenaya mataqaana xasidka ay ugu badan dan wixii wanaag sheega waa xasdaan wixii wax fiican ka hadla waa xasdaan wixii wax fiican sheega waa xasdaan wixii wax wanaagsan wixii waa xasadaan xasadka heerka idin gaarsiiyey ilaa iyo waqtigaas caruurtii nabiyullaahi shaydaanku markuu ka soo saaray nabiyullaahi aadan xasadnimo uga soo saaray. Soo waxaan rabaa inaan idin sheego in aad iska ilaalisaan dulmiga iyo dhibaatada caruuraha dhibaatada lagu sameynayo inaad iska ilaalisaan inaad dhibaatooyinka iska ilaalisaan in aad ogaataan wanaagu inuu ka fiican yahay xumaantu inay xun tahay wanaagu inuu xumaanta ka fiican yahay inuu wanaaga la heli karin waxba shaar diinada ku gaban waxba shaar Soomaaliyeeda ku gaban waxba shaar kala ha gashanin qofka bini'aadanka markuu khaldamaayo waxa weeyaan shaydaanka baa waxaasan u boonbooniya dambiyadaad iga gasheen baa every single day waxa soo baxa dhibaatooyin baa kasoo dhasha. Soo caruuraha la kufsanayay waa aragteen wiilashii waa aragteen gabdhihii waa aragteen wax badanan ogahay haddaad ogaataan kulligiin dhikar baa idinku wada dhicilahaya sankor laakiin dee taymkeeda qaata waad ogaan doontaane maalin walba waxaad ka yaabtaan baa idin soo baxa. Maanta wiilkaas jooga baa waxaa la igu yiri xaaskiisii buu dilay. Inta hadda Soomaaliya aan ku maqnahay iyo Nairobi ayaan waxaan maqlay so far wiil laba wiil oo hooyadood dilay wiilkii gabadhiisa ku dilay San Diego wiilkan hadda xaaskiisa ku dilay San Diego wiilkan oo xaaskiisa ku dilay asagana wuxuu ahaa hadir magaalada idin sheegayay wiil kale oo xaaskiisa ku dilay Denmark. A lot of things maalin walba way dhacdaa marka waxba inaga khaldan please dhakhaatiirta u taga psychiatrist-yaal aada isdaaweeya waddan dagaal ka socda inuu ka nimid dhibaatadu way dhacdaa hono hadal maaha hambarerese arag maaha baan in badan idin sheegay hunu hadal ma noqoto laakiin true is hurt. True is hurt buu Mareykanku dhahaa. True is hurt. Runtu dadka way xanuujisaa marka xanuunku yuu ku dilin. Laakiin please dadka ha la fiiriyo. Dadka xanuunsan nimanka guursanaysaan gabdhahow iska fiiriya. Shanta farood ma sinna Ilaahay baan siminin. Laakiin bini aadanka waalan oo naag leh oo nin leh iska ilaaliya. Haddayna iska ilaalin soo maaha idinkayda ka shidantaha. Weliba naagahan u sheegaya wixii khaldan iska dhowra. aniga MS baa lay dhahaa traveling baan ku jiraa siyaala u soo socdaa kabacdi Arizona iyo gurigeyga aadaya insha Allah biidni Allah alkariim meel kastoon maraayo wixii aan arko waa idin sheegaya waana idin jeclahay. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Please YouTube-kayga subscribe me.
سبسكرايب إيه سارة ثم أب إيه سارة بليز ثانك يو فيري ماتش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.